xiddiga dalka India u dhashay ee ku caanbaxay jilista aflaanta iyo samaynta filimada Bollywood ee Shahrukh Khan ayaa sheegay inuu ka xun yahay in saraakiisha garoonka caalamiga ah ee Los Angeles ee dalka Mareykanka ay xiraan ma cadda sababta loo xiray Shahrukh Khan iyo inta uu xirnaa midna safiirka dalka Mareykanka ee dalka Hindiya u fadhiya ayaa raaligelin ka bixiyay xiritaanka loo geystay Khan waxa uuna sheegay in xukuumaddu ka shaqeynayso sida aysan mar dambe u dhici lahayn arrinkan oo kale sanadkii 2012 ayaa Shahrukh Khan 9 daqiiqo waxa lagu xiray garoonka White Plains oo u dhow magaalada New York waxaana la sii daayay kadib markii arrintaas ay dhex galeen safaaradda dalka Hindiya Khan ayaa jimcihii u duulay magaalada Los Angeles waxa uu Twitter-kiisa ku soo qoray inuu fahamsan yahay isla markaana uu ixtiraamayo sida amaanka caalamku yahay waqti haadirkan waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in mar kale dalka Mareykanka lagu xiro waaxda socdaalka ee dalka Mareykanku kama aysan hadlin xariga loo geystay Shahrukh laakiin Nisha Biswal oo ah kaaliyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan koonfurta iyo bartamaha Aasiya ayaa sheegtay inay ka xun tahay waxa ku dhacay Shahrukh Khan waxayna sheegtay in arrintan oo kale ay la kulmaan xataa diblomaasiyiintu maxamuud nadiif shire somali channel tv wararka caalamka magaalada qardho